بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى، ما بعد. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة دا وحلقة دي تمنات حنيه عيوان كيسوها فهن كفرياشا نولاشا الدون ينعم دا آخرة وحنو كغور أن يفريه كوباد مهمة دا إلا دا قفكو إبشا رمضان إنو قوان صدون يسبدلو فرها كوباد مركا وحوها قفكو إنو قوان صدون يسبدلو إنو حكب بدلو فرها اللباد وحن كغور أن muhiimadda ilaahay qofku suu caafimaadkiisa iyo cibaadadiisa kor u qaado inuu caraysi xakameeyo way furaha saddexaad waxaan kaga waran qof kasto raba adduun iyo aakhiraba inuu horumar weyn hiigsado muhiimadda ay leedahay inuu hankiisa sare u qaado iyo hammigiisa furaha afraad waxaan kaga waran qofkii raba wax macalala inuu qabto aakhirana miisaan iyo janno iyo maamuus helo muhiimadda ay leedahay inuu maankiisa maskaxdiisa ku tababaro inaysan noqon maqana jooga furahan shanaad caawin ka waraman waxa weeye qofkii raba xayaata tayiba nolol wanaagsan inuu adduunka helo aakhirana uu mutaysan cimooyinkii janno muhiimadda ay leedahay maankiisa iyo maskaxdiisa inuu ka buuxiyo cilmi oo uusan marna joojin weyn waxaan walaalayaa marka caawa ku hormarayna waxa weeye in badan in yar waxaan dul istaagi doonaa barashada waxbarashadu waxay nood ha noqotee diin ama maadi ama wax rabtad baro project diin qur-aan cibaado salaad waxaa rabti baro laakiin maskaxdaada siday isbeddel cajiiba ugu samaynayso oo waxbarashadaas ay ugu fiican tahay maskaxda bil-aadanka oo alzheimer iyo cudur badan oo dhaca ay waxbarashada ugu hortagto yaan waxyarka iftiiminaya caawo aada u kooban laakiin marka hore fadliga cilmiga aan dhanka qur-aanka ka aragno iyo sunnada nabi calayhi salaam ilaahay subxaana wa tacaala suuratu zumar wuxuu ku leeyahay qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun kuwa cilmiga leh iyo kuwa cilmiga aan lahayn miyay siman yihiin baa mamasinee inamaa yatadakaru ulalbaab dadkii caqli leh ayaa waana qaata oo ogaada qof cilmi leh iyo qof aan cilmi lahayn inaysan sinayn ilaahay wuxuu aayad subxana wa tacaala ku leeyahay yarfic illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina utul cilma darajaat qofki iimaan laga helay iyo kuwa cilmiga la siiyeyba darajaad ba ilahay ukoryeelayaa wey walaalayaal culimmadu waxay leeyihiin nebiga ugu horreeyey nebi aadam calayhi salaam wixii lagu karaameeyey cilmi buu ahaa wey malaa'igta loogu sujuusiyey wacallama aadama alasmaa'a kullaha wey waxaa kaloo la ogaada matalan qur-aanka marka arso waxaad ogaanaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam sheyga keli ah ee la amray ee layidhi ilaahay weydiiso wax isagoo badan waxay weeyaan cilmi waqul waxaa tidhahdaa rabbi yaa rabbiyow zidnii cilman cilmi ii kordhi weeye suuratu taha nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ugu horreeyay soo degeena suuratu lcalaq iyo suuratu lqalam iyo suuraday ka mid yihiinna waxa weeyaan cilmigii iyo qalamkii aayadii ugu horreeya dad fiirato waxaa laga warramayaa cilmi iyo qalam iyo akhrin weeye marka waxaad ogaanaysaa muhiimadda cilmigu islaamku siiyey weeye sheekh masaariya oo qoray kitaabka la yihaahdo alicjaazu alcadadi fi lqur'aan alkariim mucjisada tirada qur-aanka wuxuu soo aruurinayaa cilmiga in ka badan 810 jeer lagu sheegay intoo kalena in iimaanka lagu sheegay iyo nuurka iyo hidaayada marka wuxuu leeyahay lannahu cilmigu iimaanka iyo nuurka cilmiga u baahan yahay faclam annahu laa ilaha illa suuratu muxamed igow ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaliga yahay wey marka sidaas ayaa cilmigu wuxuu u yahay arrintii nebigii ugu horreeyey iyo nebiga nebi udami calayhi salaatu wasalaamba ilaahay ududaarmo amray wey waxaan marka ogaanaynaa maadaama aan nihin nebi aadam cilmi baa lagu karaameeyey cilmigu qofka bil-aadanka iyo bil-aadanka dhiga maskaxiisuu kobciyaa shaqsiyadiisuu kobciyaa noloshiisuu kobciyaa aakhiraysana waa kobciyaa aakhirada matalan waxyar ka tilmaamo qofku markuu nebigu calayhi salam xadiis wuxuu leeyahy man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin qofkii khayr ilaahay la maago diintu waafajiyaa wey waxaa marka faa'iidooyinka cilmiga haddaa hadda cilmi diina matalan baranayso oo layihahdo maxaad u baranaysa imise faa'iido wey qofku wax lagaa maskaxiisa aysan ku xaadirsanayn si marka aan kugu dhiirageliyo shantan faa'iido meel ku qoro markastoo diin baranayso aad ka cajisto wax tara shantan faa'iido waan rabaa laanna waxaa la ogaada strong why haddaad leedahay shaygan maxaan u samaynayaa dhiirgelintaadu ma istaagayso lakin haddii kale kaa istaagaysaa wey kow waxa weeye cilmigu weliba diinigaah wuxuu qofka sii kordhiyaa macrifatullaahi wa xubbihi ilaah inaad barato oo jeclaato wey qur-aan kariimka mawduuca ugu weyn uu ka warramayo allah caza wajala wey doctor cumar suleymaan ashqar raximahullah caalimkii weynaa urdun dhawaan ku dhintay
عالمكاس سلسلة قرانية هذا عقيدة في الله عقيدة العقيدة كسابسا كتاب هو عقيدة في الله حكاو رميا طمان كن أو تركبا إلهي أسماء سان قرانك الروح سوي أصلا ضمير كشيء هو مشيء لكن حكاو رميا مقعيد إلهي 10,000 مرة كبان بالو شيء ولا ممكن سوتريه مرك إلهي معرفي يحب يسا قرانك نبري الدين تكبر نسا لا بوحة وي تسحيح العبادة قفك عبادة أصح ما يسوي صلاتي يا صومكي يا صدقتي عبادة مركل الوعي اللي لحد سنة كذب ما نقول نسوي قلبك صدحات الترغيب في الطاعات قفك عبادة بقولي رجال الإنسان مثلا هدا آخره ده هدا برته سبحان الله وبحمده بقول الأخرية كن حسنات كهليس سيد حديثك مسلم كقرناء كنت بين الوعود عافية شو كن ميس سبحان الله وبحمده أنا بقولك آخره الصبح قلبك آخره ده وعي قلبك أفراد قف في هذه علمي وحوي الترهيب عن المعاصي هذا أرتو دم بقى قفكي سمية إلهي آخر الله اللي ماي وإلهي وو عرانية وإلهي فيرن ماي هذا قفكي مك هذا ضمير وكعرية قال بك هالشناد وحوي علمي جهادين تيشي وقتك شتو أتجلسه أجر باكو سعو أسيب بجنة هو جلس أسيني وعلى سامو تلمامي وطريق للجنة وي شن تها فائدة علمي آخره بالق فائدة وي الدوم كم مركز نقرأ طول علمي محل وقف فائدة وحي أوجادين خيسج وحلوسي وحي الابر موبيليتي نكري هذا براين تريسي بوك تي سوكو ورميا ابر موبيليتي وحوي قفكو فقر انو كسوكو وطبقات دا حي مادو اما دوغات دا حين توكتو دوغات صار انو توغو مخيهين كومن دينومينيترز وحدهان مخيهين فاكتورز اما اسباب سبب وحيابها كدخي ددكا ود سميه ددكي فقر كسو بخي وحا اوغو نمبر 1 نقوتاي وحي دهان لبدا اي وحي وبخيين education and skills waa wax barasho iyo xirfad weey kadib waxa ku soo daran isa dhaxaad ah experience laakiin experience waa markii waxa lagu cilay timaadaa labada shay ugu horeeyso dadka faqriga ka saarta waxa noqoto education yaa wax bartay hadii marka education ka hadii marka loladan leeyahay jaamacadana skills xirfad yaa sameeyay hata marka hadaan rabno inaan faqriga ka baxno oo faqrigu diinta ma amaanin wax wanaagsan ma ahan laakiin haduu faqriga lagu imtixaan inaan u samirtaa la amra marka yaan isku khaldin marka faqrigaas hadaan rabno inaan ka baxno oo wadankanaga faqri ka saarno waa anagu individual faal u baxno oo qoyskaaga faqri ka saarto cilmi iyo xirfad baad u baahantay hadaan rabto business inaad wadato ama TV ha noqdo ama product aad gaysaa ha noqdo ama wax kale hadaan rabto wadan inaad hoggaamiso hadaan rabto hay'ad inaad hoggaamiso executive director ama CEO noqoto kulli wad qofku wuxuu u baahan yahay cilmi iyo xirfad weyn taasna ku dheeran ma dadku ka dhagsan yihiin sidaan u gudbiya maxaa maskaxna ka dhaca marka cilmi baranno waxay ogaadeen maskaxda bulaadanka waa hore waxay u haysteen inay tahay starag inaysan meesha ka dhaqaaqin laakiin hadda waxa la ogaada inay tahay wax la yiraahdo plastic marka waxa soo baxday cilmi doon hadda la yiraahdo neuroplasticity oo ah maskaxdi dabacsanayd waxa hadba sidii hadba isbedelay sidii loo baahay isku bedelay sawir marka waxa leeyihiin in hadda article hore wuxuu leeyahay markaan wax baranno when we learn we harness the power of our neuroplasticity markaan wax barano waxaanu soo feeyneyna awoodda maskaxda ahayd inay dib isku habayso way waxa markii leeyahay qofku markuu wax baranayo maskaxiisa neurons ama wax loo yaqaan ama neerfo cusub ayaa connection sameeynaya marka waxa jira concept ay baranayo ay dhahaan the neurons that wire together neurons ki isku la isla kiciyo hal maro isla booda ayaa isla xirma macnaheedu waxa weeye haddii wax baranayso qayb kamida neerfahaaga isla shaqeynaysa isla daarumaysa wada xariir sameynaysa wada hadlaysa haddii aad ku celiso wax barashadii qaybtaas sidaas ay u dhismaysa secondary reality ma noqonaysa maskaxdaadu marka meesha marka ma ku noqon mayso weeyo marka waxay ogaadeen learning rewires the brain inaa wax barato maskaxda structure key wax ka bedelaysa way madan tusaale aan ku siiyo waxay ogaadeen maskaxda qaybta ugu weyn waxa ay hadaa cerebral cortex bil aadanka maskaxda qaybta ugu weyn waa 80% of the brain way sidatan boqolkiiba cerebral cortex baa laha maskaxda qaybta waxay ogaadeen afar qaybood bay ka koobantay afar region bay ka koobantay qayb waxa ay hadaa frontal lobe waa qaybta inta wajiga ku taala qaybtaas marka waxay qaabilsan tahay go'aamada iyo decisionada ugu badan hore kale ma u tilmaan waxa la yiraahdo executive branch of the brain baa dhana hadii midna maskaxda laga soo qaado dawlad inay tahay xukuumadda maskaxda waa qaybta hore way frontal lobe kale qaybta labaad waxa la yiraahdaa parietal lobe waxay qaabilsan tahay iyadu sensationist
environment dhex joogta class-ka dhex fadhi ku baranaysid iyo wax ka socda ayay qaabilsan tahay way qaybta saddexaad waxa la yiraahdaa an occipital lobe iyadu waxay qaabilsan tahay visionka hadda matalan hadda muhaadarada ama reminderka hadda aad daawanayso visionka aad arkayso iyo waxaad ku muuqda iyo qofka aad daawanayso body language waxaas oo dhan waxaad ku fahmaysaa waa occipital lobe leh qaybta brainka dhaha way baa ku qabanaysa way qaybta afraad waxa la yiraahdaa temporal lobe iyadu waxay qaabilsan tahay dhageysiga hadda muhaadarada dhageysanayso iyo language-ka luqadda hadda aad fahmayso Soomaaliga aad fahmayso muxuu ahay iyo wixii la halmaala ayay qaabilsan tahay way waxa marka cajiib ay ogaadeen qofku markuu wax baranayo all of those regions are activated by him afarta qayboodba neurons-koodu active noqonayaan waa shaqeynayaan waa isku xirmayaan marka pathways cusub waxa la yiraahdo connection cusub ay sameynayaan macnaheedu waxa weeye 80% maskaxdu way isbedelaysaa hadda wax barato way maskaxdu hore ma ahanaysa khaasatan wax cusub marka barato wuxuu hata imaa shada inay xitaa buug iqal noqdaan haddana noqoto xitaa biking si loo sameeyo swimming si loo sameeyo wax si wax loo talo wax un haddad barashadeed wado marka waxaan kugu dhiirigelinayaa xataa koonfurka suujadaad gurigaaga fadhido wax barashaha joojinin ama class ha noqdo ama wax farsamo ha noqoto ama si wax loo furfuro hadeerta ha noqoto wax barasho inaad wado noocay doontaba ha noqotee khaasatan midda diinta iyo qur-aanka xifdigiisa iyo barashadiisu ayuu ka sokow maskaxda waa icjaas kala lasii socda wey waxay kaloo ogaadeen qofku markuu wax barto waxa la yihahdo self esteemkiisa inuu fiicnaanayo self esteemku waxa weeye saa isku aragto saa isku ixtiraamayso marka hadda matalan qur-aan dhamay haddaad matalan juus qur-aan barato qur-aanku dhan haddaad dhamayso koras haddaad qaato online ah haddaad matalan business leedahay oo barato koras yaro ku saabsan businesskaaga si loo sii hagaajiyo haddaad dad maamusho aad barato si dad maamulka dadka iyo shaqaalaha iyo maaragtay shaqada kor loogu qaado waxay noqotay markaa wax barato dhammaystirato waxay ogaadeen qofku self esteemka isaa isku ixtiraamayso isaa isku aragto wax weyn ayaa iska bedelaya wey taasna waa nooca marka maskaxdana waa u fiicanta dareenka qofkana waa u fiicantahay noloshiisa quality-geeda iyo xiriirkiisana dhammaana waa u fiicanta marka cilmigaasu waxa weeyaan waakiin waa fura weyn adduunka lagu gaaro nolol wanaagsan aakhirana nicmada janno lagu gaaro weeye ee cilmi la-aan marna ha noqonin si markaas aakharo aad u caymato weye wajazaakum allahu khayran wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.